بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مراد الرقن يرقي قرآن كقيبي، waxaan isku dayayaa uun qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. waxaynu wada ogsoonnay nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin waxna qori jirin. yacni nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. noloshii ku soo koray saas bay ahayd. carab iyo dadkii dhulkaasi deganaana inta badan waxmay qori jirin. dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay ilaahay ka caabudi lahaayeen. waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo islaamku uu soo dhoweynayo. qur-aankii koowaad ee nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaa wuxuu se ka hadlayay iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. qur-aankii koowaad ee nebiga ku soo degay wuxuu ka warramayay wax akhris iyo qoraal iyo qalim. iyadoo haddii la eego dhaqanka carbeed qof caadiya hadduu ahaan lahaa cidduu ka yimi qur-aanka kani waxaa laga yaabi lahaa inuu warxumaha iska daayo, wanaagga ha la sameeyo, ilaahay laga cabso, meelaha in laga bilaabi lahaa. laakiin ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa inuu ka bilaabo iqra bismi rabbika aladii khalaq. wax akhri. idan ayuha alikhwa, wax akhrintu oo ereygan dee qur-aan bay ka timi, qur-aan min qara'a bay ka timi, cinwaan u ah diinta islaamiga ah. waxay ku salaysantahay waxbarasho, aqoon barasho. aqoon la bartana waxa ugu sarraysaba dee rabbiga aqoonta iska loo la barto. ilaaha dadka iyo khalqiga iyo bini aadamku inta badan markuu makhluuqaadka wax ka ogaadaa buu is-ammaanaa. la yidhaahdaa ninkaasi waa injineer, kani waa khabiir, kani waa caynkan. waxaad wax ka ogaatay waa in yaroo makhluuqa ka mid ah. makhluuqaadkuna waa kitaab illaahi almanduur. culimmadu waxay yidhahdaan laba kitaab baa jira, mid qoran oo hadal ah oo ilaahay soo dejiyey, iyo mid camal oo farsamo oo ilaahay sameeyo farsamadiisiiya. ka farsamada ilaahay waxa weeyaan dunidan aynu arkayno o dhami. waxaad qaanuun lagu dhigo dhan, qaanuun baa physics iyo mid baa chemistry iyo mid baa biology iyo mid baa kana. qaanuunkan la sheegaya waxa weeyaan sidii alla wax u abuurun baynu isku dayna inaynu wax ka baranno. sidii wax alla u abuuray qofkan bini aadamka sidii ilaahay u abuuray ayaynu isku daynaa inaynu wax ka ogaano. idan waxaynu ogaanay wax yar oo xikmadda iyo cilmiga ilaahay uu kownkan ku dhigaya. qofkii intaa yar ka ogaada la odhanaya waa tabiib, ama waa injineer, waa muhandis, waa khabiir, waa caalim, waa kan. kitaabka labaadna waa mid ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno.
أنزله بعلمه. ولذلك أيها الأحبة وحتى إن ضدها يا إلهي كتاب كيسي كتاب كاسي صدح وحبا وينوغا باهيين نقول دقنو وحينوغا باهيين نقول دقنو تلاوة قراءة أخرين وإلهي سبحانه وتعالى قرآن كقوله أتل ما أوحي إليك من الكتاب واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك وأنا أتلو القرآن. نبي عليه الصلاة والسلام حيل فري وأمرت أن أكون من المسلمين وأنا أتلو القرآن. أخريا لي القرآن كان إنه أخرنا ولا ينفري كو إلهي أمانين وحقت الماما الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق التلاوة. كونوا كتاب كسين تلا لما معناه في عربي كل هذا من دوا تلا يتلو أخري من التلا يتبع والرعويا والقمر إذا تلاها وإذا غنرانا. إلهي سبحانه وتعالى وحو أمانا يكوي كتابك أخريي الراعي لبدا معنى باللفظ غير وكوب سنية ورتل القرآن ترتيلا. سادر هدي وحين أردنا أيها الحبة قرآنك عبادة الله أخرية الله برطاه وإنك سكوا فقصا قفكي حرف أخرية محولي هي طبعا حسنه إنا أعطينا ضاد أخرية وحي علماء كل شيء قال لبي أفرتن حرف مالها إنيتي أفر يلا باطن أفر بقول يلا باطن أشربات لات علماء حروف القرآن كتيرية قاركود وحي كنت المامان سدح بقول وكون نكبدني سدح بقول وكون هذا أخرية وامسة مركز مرة ما يسوى 6 مليون أشرة طبعا مركز لو قلفته. إذن قرآنك أخرس كيسو ووحلو عباديسته ووينوغا باهي وأنا حفظدين وأنا إلالين إنسان وأنا أخريسا وأنا كوردين إنسان لبا الشيء وكلو مهمة أيام مركزية نشرة كو قرآنك والرسالة نبي محمد لو سوديبي وأنا معجزة نبي محمد. ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaar bay ahaan jirtay risaaladuna shay gaar bay ahayd. مثلا النبي موسى محل سوسي حوته كتابك توراة بوته معجزتي سنة محياه أشي قعنتي ضفادعدي قملكي وآياتك 9 هاي قرآنك كقرة أيه. إذن معجزتنا قاربة كتابكنا قاربوها أنبياء دي قرآنك كشيكين يا مكور رمي يود مساسي هاي. أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام معجزتي سير رسالة دي سوا مدخلها كتاب كان قرآن كابا معجزتي مركين معجزة لنا محين وجدنا وبينه ووحي عدينين الرسول يهي. إذن دينتي النبي محمد لو سوري بوردن كتاب كان قرآن با وأصله نبي محمد إنه النبي يهي حقات كأوغانيسه قرآن كان نبي محمد إنه النبي يهي قرآن كان باشيغية. السلام مركاه إلهي وحي نقل هدلي نولشي نوردن إنه إصلاحيه وحي وكو قرانا وقرآن كان مركا قرآن كل وضع الشيء بودي برقرة مرنا وحي النبي محمد عليه الصلاة والسلام النبي نبدي ساعدين مرنا وحي لين فريين نكون قرنه شيء hadduu labadaa shay wadayay muxuu inooga baahayay markaa ma inaynu akhrino qura ku wardino maya wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah qur-aankaasi
inaynu si xoogan u dhuuxno oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka si uu kala akhris badan yihiin salaada ayaa idin tukinayaa la yidhi kuma aqra'ukum likitaab illaahi baa la yidhi ka idinku qira'a fiican cod qura maaha waagii hore ninka qirada wanaagsanle wuxuu ahaa alaqra likitaab illaah ay alafham limaqaasidih waxaa ninka ugu aqoon badan leh waayo qur-aankan baa asal u ahaa xataa haddaad dhimataan oo xabaala laydin kala waayo nebigu qoladii uxud markii la aasayay muxuu yidhi labadii nin ee xabaasha lagu ridayeyba kee baa la horu marinaya xabaasha aqra'hum likitaab illaahi buu nebigu yidhi xabaasha waxa ku hor ridaan ilaahay kitaabkiisa kii akhri badan haddaad dhimatana saasaa loo kala maamuus badan yaho saa qur-aanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay aakhirana waxaa loo kala mansilo sarraynayaa iqra' warattil kamaa kunta turattil iqra' wartaqi baa la yidhahaa akhriyo kor jannada aayadday kaaga dhammaata halkay joogtaa baad joogsanaysaa idan booska sare aakhiro jannada iyo magac iyo maamuuska lagu kala leeyahy xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu qur-aanku isagoo shafeeca imanayo idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysantahay qur-aanka iyo intuu u jiro qur-aanka iyo siduu u fahmo siduu u akhriyo siduu u weeleeyo siduu u garto waxaynu kaloo tilmaamaynaa qur-aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa carab quri kuma toose xataa luqada carbeed masaadir alluga alcarabiya fi lqur'aan haddaad barato kamiyadii ugu ballaadhnayd baad haysaayo luqa carbeed xataa ah usluubkaaga luqawigaaba xataa kor noqonaya haddaad fahamto kitaabkan qur-aana iyo erayada ku qoran markaynu kaa soo dhaafno waxaan leenahay qasdiga weyne qur-aanka ka dambeeya akhriskiisu waa in la fahmo oo lagu dhaqmo rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim ducadii nebi ibraahim ilaahu waxaad ka soo dhex saartaa mid qur-aanka ku akhriya oo cilmigiisana bara oo taskiyeeya tarbiyeeya ereyga yuzakiihim baa ducada nebi ibraahim u dambeeya laakiin saddexda aayadooda kale qur-aanka ah ee masaladan ka warramaya xagga horey soo martaa huwa aladii bacata fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim maxaa ku xiga marka wayuzakiihim ibraahim yuzakiihim tuu dambaysiiyey markuu ducaynayay laakiin ilaahay markuu sheegayo saddexda jeer ee qur-aanka ay meelaha ku soo aroortayba yuzakiihim tuu soo horraysiiyey oo ah dadku intaanu qur-aanka cilmigiisa usii dhaadhicin inuu raboobo adigoo rabbaysan oo rabbigaa raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo qur-aanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa qur-aan akhris qura maaha markaa u fiirsataan xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam duul isuguma yimaadaan guri ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo laba shay samaynaya shayga koowaad waa maxay iyagoo akhrinaya ilaahay kitaabkiisa maxaa ku xiga wayatadaarasuuna qiraa'o qura lama rabo waxaa la rabaa daraasa lilkitaab baranaya baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala hadday taasi dhacdo ilaahay sakiinuu ku soo dejiya sakiinadu waa xasillooni bini aadamka nolosha waxa ugu dhibta badan le waxaa ka mid ah ama dunidaynu maanta joognaa stress and anxiety ayay ka warwartaa soo maaha dunidaynu maanta ku nool lahay alqalaq waاlikti'aab wاlidiraab
xasilooni la'aan iyo warwar iyo walbahaar iyo baqe iyo waa dunidaynu maanta joogna ku soo ururtay dhakhaatiirta walbahaarka iyo waxaa ka shaqaysa wadannada qaarkood bay waxay ka badan yihiin dhakhaatiirta kale oo dhan marka la isku daro caafimaadka intiisa kale oo dhan psychology and psychiatry baa iskaga badan bay yidhahdaan wadannada qaarkood macnaheedu waa maxay bini aadamka warwar baa wada haya mid hunguriguba warwargeliyo maxaad cuntaa ka warwaraya mid nabadi warwargeliso baqa ka warwaraya mid noloshaba warwar ka qaba mid guur warwar ka qaba mid shaqo warwar ka waa warwaraya ilaahay wuxuu leeyahay haddaad qur-aanka intaad akhrido baratidna cilmiga iyo waxa ku jira aad daraasaysid xasiloonaa kugu soo degaysa warwarku wuu kaa tegaya alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub warwarku wuu kaa hadhaya haddaad warwar isku aragto qur-aanka iyo dikriga laazim waqashiyatuhum alraxma baa ilahay yidhi ilaahay naxariistiisa daboolaysa waxafathum almalaa'ika malaa'igtaa isku xeeraysa madaxda maxaa loo sameeyaa bini aadamka dunida askar iyo waxbaa la hortubaayo qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey waxbaa soo dhaweeya soo maaha ahlullaahiga ahlulqur'aanka ilaahay wuxuu nebi maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya soo dhawayntooda waa kuwa waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yahay maxaa wax u baranaysaan iskuullada maxaa u dhigataan inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin socaka maaha hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin meel madaxaad noqotid ha lagu maamuso aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi ka waran qofka bini aadam sheega iyo qofka rabbi sheego keebaa sheegmadiisu macno leedahay inaan naguna hebel waa madaxweynihii waddanka waa wasiirkii sacaadatul-wasiir nidhaahno iyo in rabbi ku sheego keebaa habboon meesha lagaa sheegaya anaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya halkan waxaa la leeyahay waxaa lagaa sheegaya maxay wadakarahum allahu fii man cindah ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga malaa'ikata almuqarrabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya waxaan leenahay markaa waxaynu u baahnay qur-aanku laba shay midi waa akhriskiisi inaynu hayno midna waa inaynu daraasayno saynu u daraasaynaynaa waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno kitaabka qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira taariikhihii ummadii hore ee tagtay iyo taariikhda dunida soo socotee naar iyo janno iyo xabaale iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jira waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga maanta culimada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniska bartay waxay leeyihiin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa 1000 aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya khalqiga cirka dhulka dayaxa samada bini aadamka dhirta xoolaha xayawaanka quraanjada malabka shinnida ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan buu ka warramaya oo weliba waxaa soo makhluuqa maxaa laga sheegaya ilaah calimo khabiira ka warramaya yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya waxa rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq qur-aanka waxaa ku jira intaas oo mas'alo tib iyo wax loo baahan yahay waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay oo dhan oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay oo dhan mid siyaasadeed mid dhaqaaleed mid maamul mid madaniya mid criminala waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay oo dhan baa ilaahay kaga warrama qur-aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan idan ayuha alikhwa qur-aanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn encyclopediad sidaa
encyclopedia soo ma taqaaniin mawsuucaadka mawsuucada maxaa lagu qoraa aqoonta bini aadamka wixii uu bini aadamku gaadhay baa inta la isku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia oo mawsuucada may ku qorantay kani waa xaqaa'iqdii rabbi uu ka warramayay wax walba uu ka sheegayay maa faratnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay ilaahay ku tilmaamayo wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baa ku caddeeyey baa ilaahay leeyahy waxaan kaga tegay ma jirto idan waxaa ninka qur-aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto tidhaahdo qur-aankii waan qaybay iminka xagga sayniskaan wadaya waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa in yaroo bini aadamkula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay ma lihin waxa baranin wax baraan leenahay laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira yakfiik fi lxayaa kulliha walidaalika mawsuuca raggiina waxaa la yidhi waa xufaad macnaheedu waxa weeyaa mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiina ku jira ee waxaa u baahantiin inaad faktaan markaa furfuris bay u baahan tahay aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumo sharciya waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadadoo dhaqaalo ay xallilayso waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso yaa ka warramaya waxan oo dhan anzalahu aladii yaclamu sira fi الsamaawaati wاlard ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi imika innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi haddii lagu yidhaahdo ka war dadku waxay odhanayaan khabiir hebel dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi waxay yidhahdaan qoladan psychologigu class baa la keena dabeetana IQ-goodi iyo waxbarashadoodi iyo waxoodii baa la qiyaasay kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiira oo kuwa khatartee laga dambeeya ah dabeetana macallimiintii caadiga ahayd baa loo keeno aanay garanaynin laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhammi way isbeddeshay classkii kale way ka sarraysay macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay maxaa isbedelay bay yidhaahdeen waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka maskaxda bini aadamku bay yidhahdeen waa saa loo forge gareeyo waa saa wax looga dhaadhiciyo walidaalika baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahdo bay dhahay waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen mailkaan 4 minit ka badan bini aadamku 4 minit ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo saasaa la iska dhaadhiciyey nin dhakhtaroo ingiriisa unbaa yidhi war waxaan suurtagal maaha roger banner la odhan jiraa yidhi may dhakhtarna wuu ahaa orodyahanna wuu ahaa waa la jebin karaaye waa inaan tijaabiyaa mudduu waday wuu soo kordhiyey wuu soo kordhiyey 4 minit 12 second 4 minit 5 second wuu soo waday wuu jebiyey dabeetana waxaa la yidhi cajab nin baa soo baxay dunida mucjiso oo in yar kadib baa mid australia jebiyey sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid ah orodyahankooda jebiyey 300 oo nin waxay leeyihiin marka hore dadka la cagsi geliyo la yidhi lama dhaafi karo 4 minit ninnaba ma dhaafi karo waa limitka bini aadamka laakiin waxay leeyihiin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo waa waxa ay rumaysato ilaahay kitaabkiisii baa sidaan macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii nebi maxamed loo soo dhiibay ninka labadaa isku haya nebi maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay wixii caddaynayay iyo risaaladii loo soo dhiibay nebi maxamed si kale haddaanu idhaahdo ninka laabtiisa ugu jiro ilaahay hadalkiisii hadal bini aadam oo yar markaynu baranno
hebel waa khabiir waa dhakhtar waayo dee waxoogaa buugaagoo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa markaa waa dhakhtar khatar ah intaasoo xanuun buu daweyn karaya ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo ilaahay kitaabkiisa qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa every problem wax kasta oo mashkiladoo bini aadamku ka cawdo wuxuu doonaba ha noqdo waxaa laga helayaa kitaabkan qur-aanka ah walidaalika ayuha alikhwa markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan qur-aankii waan qaybay oo bes dabeetana nin waalanunbaa saa yeela nin waalanunbaa idhaa qur-aankii waa anigii qaybay oo dee malcaamadii iyo qur-aankii arrinkoodii wuu dhammaaday qur-aanka waxaad u qaybaysay waxay ahayd inaad furfurto inuu kuu fududaado saad u furfuri lahayd waa ilaa haddii kale qaybistiisu maxay soo kordhinaysay haddii uu noqonayo sidii gabay la qaybay oo kale kuwan gabyaaba intaasoo gabaya intaasoo heesay hayaan haddii uun hadal la qaybayo intuu noqdo bes halka aad ku ridayso muu ahayn danta laga lahaa waalidkaa dantuu qur-aanka kuu qaybsiinay taa may ahayn qur-aankaa la qaybay danta laga lahaa waxay ahayd inaad fahamto inuu fududaado oo markaad mawduuc u baahato inaad garan karto aayaadkii ku soo arooro o dhan inaad soo ururiso oo aad isbarbar dhigi karto oo aad aayad kasta siyaaqeedii garan karto maxaa ka horreeyey maxaa ka dambeeyey saasay macno ku samaynaysaa aayaddii oo qur-aanka o dhan intaad isu keento marka aad furfuri karto fahmi karta baa loo baahnaa idan qofka qur-aanka qaybaa jaranjaradii hadduu cagta saara maaha wuu dhameeyey hadduu cagta saaray halkii loo baahnaa waayo halka loo baahnaa waxay idin la fahmo halka loo baahnaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qur-aanku wuxuu ku soo degay nebiga 23 sannadood waa loo yaryareeyey maxaa loogu yaryareeyey inay fahmaan daraaddeed ayaa loogu yaryareeyey dabeetana kolba in yar baa soo degaysay intaasaa lala falgelayay marka la garto ee dhacdooyinka la dhacaan baa in kale soo degaysay marka qur-aanka oo dhammi noloshaa fasiraysay innagu isagoo duuduuban baynu haysanaa dhammaystiran lo intaynu ka siinaa baynu sanad ku qaybaynaa ama ka yar ama in yar marka lagu daro 2 sano ninka gaabiyaana qur-aankii oo dhan waan qaybina oo cumar iyo abibakar iyo raggii rag ahaa waxay 23 sannadood baranayeen ma sanad baynu inagu ku gabagabaynay maya waxa weeyaan wixii ay ka rabeen waxaan ahayn baynu inagu raadinay inagu waxaynu raadinay alfaadda inaynu ilaalino qur-aanka markaad baranaysay waxaa la isku dayay makhaarijta in lagu saxo oo sifaadka lagu saxo oo sida loogu dhawaaqo lagu saxo oo lagu ilaaliyo waxaa ka sii muhiimsan in lagu ilaaliyo macnaha uu sheegayo iyo aayaddu shay sheegayso iyo kelmadani waxay sheegayso iyo aayaddani waxay ku soo inaad kaasii fahamtaaba waxay ka muhiimsan tahay inaad dhawaqeeda fahamto ma aha inaan leeyahay dhawaqu wuu liitaa maya dhawaqa sidii uu nebiga ugu soo degay in loo qabto qur-aanku waa muhim laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno marka waxaan idin leeyahay haddaa bilowdeen qur-aankii mar haddaa qaybteen haddaa bilowdeen haddaan kooyaa weeyaan haddaad bilowday diinta barashadeedii haddaad bilowday sharciga ogaantiisii haddaad bilowday mucjisadii nebi maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaad garato ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira afalam yadabbaruu alqawla am jaaءahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulu lalbaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha qur-aanka afartaa aayadood ayaa lafdu tadabbur ku soo arooray in wax loo fiirsado
أفرتما إلهي قرآن كوحكولي ميدا أفير سرني ميدا كنت تدبرين أفرتنا يا دود لبنا ومكي لبنا ومدني لبا أنت مكلة شوقي صاد يا مؤمنون لبدا يا دود كشرة كتاب أنزلناه إليك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب يا فلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين مكي كسودقي لبنا ومدني سورة محمد يا نساء مياه لبدا كشرانا ومدني يعني وحلا تلمامة يا قرآنكو هدي مكلة شوقين إنه بهين لو فيرصده هدي مدينة لشوقين إن لو فيرصده إلهي وحكو عيبي قالوا منافقين مشركين سكوا ضدر قرآن كان يوفير سنين بالليل تدبركو كلمته أفريا فرتن شربي كلمة دبر قرآن كصارت جدري وحي كصارت أصل الكلمة معاني ذا دوحة كم ذا الظهر نبرك واستبق الباب وقدت قميصه من دبر ومن يولهم يومئذ دبره ولا مدبرا ولم يعقب إذا نبرك الله هذا حاجة نبي حاجة وقبل ورا حاجة دمنا ودور markaas ay dabada ku sii caanbaxday in dubur la sii yiraahdo laakiin tadabburku muxuu yahay markaa tadabburku wuxuu yahay bay yiraahdaan culimadu adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisa qura inaad araga sii jeedkiisana inaad aragto haddaad waxa dhan walba ka aragta macnaheedu waa maxay ixaatad ku samaysay waxaad isku dayday inaad waxa si fiican u fahamto dhan walba waad iska taagtay waxa ilaahayna leeyahay markaa la inama oran quraanka miyaanay akhrinin miyaanay eegin miyaanay wax ka fahmin miyaan macnaa badhuudha dhicin waxaa la leeyahay afalam yatadabbaru war miyaanay qur-aanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay oo tafakurkooda iyo say u fakerayaan dhan walba qur-aanka miyaanay ka eegin ninka qur-aanka dhan walba ka eega ma gaaloobi kara weeyaan waayo gaalo ilaahay muxuu ku ceebeeyey afalaa yatadabbaruuna alqur'aana waa munaafiqiintii أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون أي يعرضون ولا يتدبرون القرآن مي كتشي سنة القرآن كأفر سن مايان أم على قلوب أقفالها بل على قلوب أقفالها قلبك قوة حدم بإلهي سبحانه وتعالى كوي هرنا وحلقة المام وإلهي سبحانه وتعالى وليه markii la sheegay afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghayri illahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira gaalada baa ilaahay yidhi miyaanay qur-aanka u fiirsanoo dhan walba ka eegin oo waayo walow kaana min 'indi ghayri illahi qur-aankani hadduu ka iman lahaa cid aan alle ahayn maxaa dhici lahaa lawajaduu fihi ikhtilafan kathira isbaraanbarin isburin قدلولوين بدن بالهيل لها قاري ميلر روح قلت المامية وفلسفيكيشن تست وحيد هذا يعني قوليهن علم بارك السماية مركز جامعة ده يمالها كان لتشوق ملا وحلقوا بارو نبى بحث السماية وحبوسو أجاده وحوسو أجادي نظريات بوكانا ولا وحاس عينك يا عينك ويان intaan mujtamaca cilmiga aqbalin nadariyadan waa loo soo bandhigaa mujtamaca cilmiga marka baxfiga loo soo bandhigo waxa la isku dayaa in la duro oo la buriyo ninkaasi wuxuu sheegayay dhan walba in laga galo oo la muujiyo inay dumi karto hadday dumi weydo marka la waayo wax ra'yi oo dalooliya ama experiment ama cilmi baadhiso aragtida dalooliye hadii la waayo waxa la yiraahdaa waa aragti cilmiye oo masaafka cilmiga bay gaadha marka wax lagu qoraa kutub ilmiye qaacida munadama la qaato dabeetana waxa la yiraahdaa falsification test baa la yiraahdaa waxa la mariyo nafsu shay baa ilaahayna leeyahay mariya quraanka bal waxa ilaahayna leeyahay subhanahu wa ta'ala afalam yatadabbaru alquran quraankan miyaanay u fiirsanin ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا با إلهي عدانا هين هدو كيما هدو وده كتاب موسوعة
oo aakhiriya adduun ka warramaya oo janniya naar ka warramaya oo dhaqaaliya siyaasad ka warramaya oo taariikh hore iyo taariikh dambe ka warramaya oo sharci ka warramaya qaanuun madani iyo qaanuun jinaa'iya ka warramaya oo kownka iyo ishaaraadkiisa ka warramaya oo wax walba sheegaya waa mawsuuca haddana aan wax isbaraanbarinayo wax la daloolin karaa ku jirin waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay waxay sheegaysaa min cindi rabbi alcaalamiin inuu ka yimi waxay sheegaysaa inuu nebi maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam ilaahay markaa wuxuuna leeyahay qur-aankan dhan walba ka eego oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye munaafiqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye innagana waxaa laynagu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka maxaa ku xiga okay kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak waa barakaysan yihi wax waloo khayra baa ku jira maxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi baa ilaahay yidhi waliyatadakkara ulul albaab danta laga leeyahay lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi ee waxaa la yidhi maxay liyadabbaruu aayaatihi markaad qur-aanka qaybtay jaranjaradii baad isa soo taagtay qur-aanka looga baahnaa halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto waxaad u baahan tahay inaad barato barashadiisa ayaa nolosha kugu sug filan walidaalika baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirulcumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan qur-aanka ku bixin lahaa haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa ibnu taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey qur-aanka ku bixin lahaa wax badan oo kale uu baadhay oo cilmiya wuxuu leeyahay haddaan qur-aanka ku bixin lahaa baan kasii faa'iido badnaan lahayd haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi qur-aankaba u fiirsan maayaan afalam yadabbaruu lqowl kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin ee inaynu ku biiro kuwa qur-aanka u fiirsada oo kuwa qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba kuwa u fiirsan waaya bal u fiirsa ilaahay siduu u ceebeeyey ilaahay wuxuu yidhi waman adlamu yaa ka dulmi badan baa la yidhi miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha waa laba aayadood oo kala gedisan ilaahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan mid qur-aan loo sheegay oo ka jeestay oo bal mid hayo isagu ka jeestay dhegayso kan waaba loo sheegaya mid isagu laabta ku sitoo ka jeestay qur-aan nin laabta ku sita oo garanayo xifdisan oo aan iskuba dayin inuu fahmoba aan iskuba dayinba inuu fahmo ilaahay wuxuu leeyahay yaa kaa ka dulmi badan waayo nin qur-aan sita oo le waxba garan maayo wuxuu la mid yahay nin biyo iyo raashin sitoo yidhaahda gaajo iyo haraad baanu liitaayaa waxaan cunaysiiya maxaad odhan lahayd waa nin yaro waala soomaa tidhaahdeen haddaad u timaado nin gaadhigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba ah iyo biyo iyo sharaab nooc walbay ku raran yihin oo dadka dawarsanaya haddaad aragto maxaad samayn lahayd oo le aan waxaan cunayaa ii dhiibay ama waxaan cabbayaa i siiyey waxaa odhan lahayd kan waa mactuuh shubaya dhaandhaan soo maha waxbaa ka yaro maqan nin qur-aan hayoo le yaa waxi baro meel kale orordaya oo waxbarasho kale raadinaya waa shuwaya mactuuh waayo wixii bini aadanba baran lahaa ee cirka ka soo degay ee rabbu samaawaat uu soo dejiyey ninkuu agtiisa taalla ee wax kale raadceeyey reer banu israa'iil markii almanu wasalwa la siiyey maxay yidhaahdeen basalya baanu doonaynaa miyay yidhaahdeen iyo cadas iyo waxaa loo jeedin waa nimankii waxaa la siiyey waxaa la mid a ninka qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer nebi aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwaa ilaahay ku tilmaamay kuwaa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan
قرآنك نبي محمد عليه الصلاة والسلام عدة مشغولك كؤة سببت الله أمانة وكامرك خيركم من تعلم القرآن وعلمه من تعلم القرآن ما هب بألفاظه وحروفه فقط ننك حرفه سبرتي وقول ما ومن تعلم القرآن بالليل القرآن كنك برتي لفظا ومعنى برتي رسالة داسي أقادي وهدتك رجال سيي كاس خيركم با النبي محمد كشيغية وان كاينو خير بدن إلهي يوحينا لي ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون دراسة وعلم بينو بهن إنه نبرنه حلقة يا بدتك بدين لو يري تو أدقي قرآنكم في عربي كسي أدقو قرآن كسي أدقو هي في إنجليزي كفتت بقى ملاي نسان قرآنكم ما عتك في عربي قرآن ما عتك إلهي وحلي فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين إلهي وحكت المامة يا كتاب ميسر بتيسير الله سبحانه وتعالى وكتاب فضد بار ربي يري انت صفني يوم القرآن وقرآن وهدنا فضد ويا بإلهي لأنك القرآن كبرنا وأن قانون برانيا وسياسة برانيا واقتصاد برانيا وعقيدة برانيا وشرع برانيا وأخلاق برانيا وتاريخ برانيا وآخرة قيامة برانيا وذكر برانيا وإلهي سالو بريا برانيا وسالو عبادة برانيا وقال لي ما وحيتي برانيا وحاسو علمي إنك وضع برانيا هالسيرة وحاسو دمبرو هذو السيرة حق بني آدم كبعض الدون تيه بكون عيا أنت بمود أوجان كرتيت إن يروا أنت كم إذا كوا الولاقي دونان لكن هذا ربطه أنت بين دوده أوجاته قرآن هم برو أنت بهذا ربطه إن دوده أوجاته كتابكم بين تبقوا القرآن بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم بإلهي وآيات عد بقرآن كان كويه كوا علم السيء لا بتوده ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون وحنولن ما إله إلا ابن آدم ككتاب فصلناه على علم أنو كلبح بحني وأقون لقو كلبح بحيي ما إله إلا كتاب أقون إيا علمي لقو كلبح بحيي ما نوكي نيبان رب الله سبحانه وتعالى قرآنك وحر ربي كنت المامي ينو يهي نورك وحلقو إفساده الله يتكلم حاله فليه إن وحلقو يفسد صماه شيء قاعد ربطين هذا ركتين تسي واضحة واركتد أي توج كان ينالك اللي ينوي فيه كاميرا داسيني سي واضحة وحصوري كرته هدي نالك اللي دميه كاميرا داسي صوران وضع موقرن إنهم بيسوا صارسة إلهي القرآن كوحولي يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا بإلهي نورا مبينا نور عبا لله سبحانه وتعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام فآمنوا بالله ورسوله حكوا حقا والنور الذي أنزلنا إلهي الرمي الرسول كي سبا إيا النور كي أن سودة شيبا إلهي إليه الدلايت إف كي أن دي سودة شيب محو يفنيا الحياة كلها نرش دمان تدبو يفنيا هذا آخرة دوني سوي سقال لغوي فيها هذا دونك دوني سوي سقال لغوي فيها هذا شرعية قانون دوني سوي سقال لغوي فيها هذا سياسة دقالة دوني سوي سقال لغوي فيها وحاض باهن تين الله شورنا سقال يفنيا ونور يستضاء به ونور مقديضة لك قبحه فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه بإلهي نبي محمد كوي الرمية وهي تاغيري محي راعي بالليل واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون ولذلك أيها الإخوة الحسن بن العلي بوح إليه إن من كان قبلكم رأوا القرآن رسائل من ربهم
فكانوا يتدبرونها بالليل ويتفقدونها في النهار بولي سواد الله اللي يقول كويدين كيدين كورية صحابة النبي وشيء وحيا هاي ينبيل القرآن كوحيور كي الرسالة حق إلهي ويمي تصالح هذه ما أنت القوي هذا مدحوينها مرايكا كاكو صادر وراق حضر الله وهذه كوكو صعته هبله قال وراق بقى يتم بدر الله هذا حاجة كتم مدحوينها مرايكا مدحوينها مرايكا كان وين كلاه متى كلا واحد سلا أكتس الدولة دي العقية حوالي وحبايا لهم هم جورا كاجا كذا وهم لقى هلي كران كاس تكلا أديك مركو جار كوكو صادره وراق بس سيدا ديال له متسكت تبردلو ميلها نشوفه موجين له ده مرة له أبو الوراق ده آخر مدحوينها هي صادره بس واحد أوران له هيد ورا في إنجليزي جاي مقالة ده ويقانا سيادو آخر ده between the lines واحد كستوكو قرآن سيادو فهم كرتو واحد أوران له هدية وحرف سنة معناه حاضر مالين هدات سيدته الرسالة إلهي كتبي إلهي الدنيا ده بس كلها عرك يردلك يوحورنا إلهي لها أي وراق صادري وراق ده مقرن إنسان وقرآن كان هيستان ده إلهي وعرك كصادري وملك الجبريل سودي بي ودبتنا النبي محمد الله كان عليه الصلاة والسلام النبي محمد وين سو قارسي عليه الصلاة والسلام وراق راس بقوتمي وراق راس مركا إنه ربنا إنه آخرنا محي أباهنت إنه السدا وآخرنا وراق دي مدحوينها هي رمانك وحوقا يستوقوا صوت دريبة للرادي سيعيد تقانيه وراق ضايا للرادين يا مركا قف بقف كوكا قونت بدن يوقا قونت بدن وين للرادين إنه آخريه إنه الشرح وحقوق قرن سادر أدد حسن بن العلي وحلي إن من كان قبلكم رأوا القرآن الرسائل من ربهم كويني كيني كهري قرآن كان وحيوار كي ينبون الرسالة حق الله وتبي دبتنا فكانوا يتدبرونها بالليل هبين ودن ويوفير سنين هبين كي صلاة الليل كبرك الله كعو عبادة قول الله ما كعو ووقت dunida aan sanqari jirin oo caqtu goodo oo sanqadhu goodo imika hadaad istiraado halkan istaag cod baa baxaya meel walba saani wuxuu maqlimaysid habeenkii laakiin haddaan cod jirin gaadhiga madaxtooyada agteeda maraya waad maqlaysaa sanqadhiisa imika si maqlimaysid halkaa maraya waayo dawdaa tiro badan baa ka sokeeya habeenkan la kacaya macnaheedu waxa weeyaan qofku waqti caqligiisa uu soo jeedo oo si fiican uu wax u fahmi karo oo wax wiican baran karo inuu istaago oo quraanka akhriyo quraanka ay akhrinayaan iyaga soo akhrinaya isaga qofku raba inuu fahmo si tadabbur loo akhriyo walidaalka wala tilmaamay nabiga kaleey salaatu wasalaam salaadaha dadka markuu tukinayo si fudud buu tukan jiray laakiin markuu kaligii tukanayo quraanka akhriskiisa wuu la noolaan jiray آيات عذابها هدو صامرو إلهي بو كمغان غالي جري بالجنة هدو صامرو إلهي بو ويديسان جري وكو تدبرو جري وكو خشوع جري وإلمين جري قرآن كان بو اسكو دايينو فهمو وحاو كور رميو إذن مركا هبين كلا كعيا للي صلاة الليل بالله كعيا دادكو وحيو فهمين إنو أجر لرهادين يا عبادو أجر يا عبادو دا وحا كسي مهم سن إن لفهمو إلهي كتاب كيسو وقت آن سنقر يبوغي وحبتونا جرين إنا تسكو دايدو ربي كلام كيسا إنا داخردو إذن أيها الإخوة هذا ربط القرآن كينات فهمته قلبك قال الله أرورية إلهي وحلي إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد قرآن كان وحوانا وقصوا أنت يبالي لمن كان له قلب حي يقف له قلبك هدوك ضبال مدن بيقول أنتو كبطوا يا خلاق حمد يدغر حمد كبطوا وضبال ما مركها هدو ضبال ما وحفي يعني ما قالان لكن هدي الله صفيه مرايده قورما لا اسكو اركا دوسكا كوكو بطو مرايده تاتر هذا ما حكو موقن اسكا geedu ma darka daadu saarki maysid laakiin hadaad safaysa maxaad arkaysaa markaas aad saarkaysaa qalbiga bini aadamkuna waa saasoo kale hadii xumaha laga safeeyo cibaadaadkan iyo dhikrigan iyo astaghfirullah kan iyo macasido laga dheeraado safeeya hadii laga safeeyo waxa soo baxaya quraanku waxaad u fahmaysaa si aanad weliga u fahmi jirin si aanad hore ugu fahmi jirin baad u fahmaysaa
ولذلك وحل يدي قرآن كان وحكوان توبا لمن كان له قلب مت قلب حي يله أو ألقى السمع دكتر الرعيي هيدا ذان دكتي يا أفكو اسكو ما فيعنا اسكو مرمى شقيان هذا لي سوح ما مغلي صح سفي عوح مغلي ماشي مركا ربطو إلى وح مغشى ما حد سميساه وبلا مصلاتنا يعني أفكار الله حلا سيدكتو محي أي سفي عن وحقو مغشى قال دي مركي ربين القرآن كينان سفي عن الله مغلين محي هذين لا تسمعوا لهذا القرآن حكوا حيقة والغوا فيه والقرآن قد اكتهوا الرارعين أنا بيده أنا كبوغا يعني الاسباب مغلينه مركي ما يشوف بوغ نقطة والسكي كالتقي إلهينا محيين ويري وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون إلهينا محيين هذا القرآن كما قشان الله أخريه آموسا ودقيستو قلبك الرارعية بالليل وهو الشهيد بالغة المام أو ألقى السمع وهو شهيد شهيد وهو حاضر القلب غافل عن هين مرمر باقفكو دنا وو جوغا دنا وو مقي سما درجتكم markay salaada yara sahwiyaan magaaladu xisaabinaya soo maray alxamdulillaah rabbil caalamiin iska wada arabku iska socda laakiin maskaxdu maxay ku maqantay meel kale ay dawaafaysa shahiid matid marka xaadir matid arabku ma waxa akhrinaya xaadir waxa tahay marka aad ku tala jirto waxan inaad si fiican aad u fahamtid aad sheegayso ولذلك أيها الأخوة لينذر حيا بايلهير قرآن كم حلو قلت لك لين لو جد جم حي مد النار وحين أباهنا يمرك نولشين وحي أباهنا يدور من القرآن كم بكويا الله يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول حكوا حاجة إذا دعاكم لما يحييكم إلهي الرسول أقبل بالله مرك يدنكو يران محي wax noloshiina ay ku jirto waxa ku noolaanaysan waxa noloshaadu ku jirto soo cid walba kama dhageysatee dil ugu dhaam mustaqbalkaaga iyo noloshaadu dhan baa lagu sheegaya waxa ku jirto ilaahay wuxuu leeyahay ilaahay rasuulkii dhageysta marka la idinku yeedhayo wax noloshiina ay ku jirto quraankan ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa muxuu ka yahay laba shay buu wada daweeyaa شفاء الأبدان وي شركة ودوية شركة قرآن ولا اسكو أخرية ولا اسكو دوية ما أنتنا خاطر وين المسلمين وحي عضيسي إنه عدول بالدوية قال يا مسلم حطا دكتور أحمد القاضي يبحث دي ساخرية نتك قال أحمد القاضي ودكتور وين مسلمها عرق أمريكا كتشوجي وحصل رئيستي مركو دكتور هذي وضنا يسمى بدأ بدل يشربوها مركي وبنشنيست كجاري أيوم مال يروح برايفت السمايستي دكتور هذي وويناي وكشقي جري دتك لقى قوستور جري يسوي شيء وحين دكتوركو شقال لو واي لو تاج وايو dad kan kansarka qaba iyo AIDS iyo waxyaabo dad la yiraahdo 6 bilood baa ku hadhay geeridii ama bilbad si noolaanaysa ama saddexda ay oran jiray saddexda xaqan ha joogaan aniga la igu wareejiyo wixii bini aadam wado dhan laga quusay markaas wuxuu ku tijaabin jiray axaadiista nabiga waxaan ku soo arooriyay quraanka malab iyo xabaasuud iyo quraan lagu akhriyo qofba quraan lagu akhrinayaa dabeetana wuxuu ku xidhaa qalabkan qofka temperature-kiisa dhiigagiisa wixiisa kana eegaya intaan quraanka lagu akhrinin meel buu jooga quraanka marka lagu akhriyo si fiican buu daadagaya حتى wuxuu tijaabiyay quraan kala nooc in lagu akhriyo quraan bigeyri tajwiid in la akhriyo iyo quraan mujawwad si fiican loo akhriyo quraanka mujawwadka ka taasiir batay kan laga tabarsiiyay حتى wuxuu tijaabiyay armo codka yahay af carabi lagu qunneeyay oo sida quraanka loo akhriyay buu ku akhriyay waxba isbedel waay waxaan uga jeedaa jidhka waa ka caafimaad wuxuu kaloo caafimaad ka yahay qalbiga iyo madowyada galoo dhan caqiida xumada iyo diin la'aanta akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada waxa allaaliya waxa bini aadamka marad nafsi iyo ijtimaaciya ku dhaco dhan mudawakay idan ayuha alxiba
kelmadda waan soo koobayaa waxay ku kooban tahay qur-aankii baa la dhameeyo iskuullaa la dhigtaa oo qur-aankii waa laga tegay waa nacasnimo halkii kama dambaysta ahayd weliba ah waxaan idinka rabaa qur-aankii baa dhammayseen haddaa bilowdeen markaa waayo xifdigiisii uun iminka sidii loo akhrinayay unbaa haysaan haddaa bilowdeen inaa hadda ka kowsataan oo hore uga socotaan iskuulladiina dhigta laakiin wakhtigu wuu idinka badan yihi dhallinyaraatiin shaqo kale ma qabataan qof wax kale ku mashquulayaa ma jiro imise saacadood baad maalintii sheekaysaan kuma runii sheegaya intuu saacadood uu sheekeeyo maalintii ma jira hal nin oo ii sheegaya run oo leh anigu intaasaan maalintii sheekeeya haye iskuulka markaad tagto waxaad dhigataa dhowr saacadood baad iskuulka soo dhigataa inta kale maxaad qabataa soo hadal uun maaha hebel baa halkan maray iyo hebel baa seexday iyo hebel baa yimi iyo hebel baa sii socday iyo hebel baa waxaa wax laga anfacadaa ma jiro imisa t v daawataa dhowr boqoloo saacadood baad iminka soo daawatay sanadkii u dambeeyey waxba ma ka xasuusataa waxba kama jiraan haba aan mansuur adiga iyo kii soo daawana isku mid baa ka tihin waktigii wuxuu ku lumay wax bilaa macno ah marka waxaan idin leeyahay waktina waa haysataan caqli farash oo cusubna waa haysataan dhul wax laga barto tiro badanina waa joogaan qur-aankaa barateen bal horta isku daya macnihiisa iyo sharcigu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo inaad hore ugu tallaabsataan sala allahuma cala nabiyi muxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin xeeraysa madaxda maxaa loo sameeyaa bini aadamka dunida askar iyo waxbaa la hortubaayo qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey waxbaa soo dhaweeya soo maaha ahlullaahiga ahlulqur-aanka ilaahay wuxuu nebi maxamed ku tilmaamaya xafathum lmalaa'ika makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya soo dhawayntooda waa kuwa waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yahay maxaa wax u baranaysaan iskuullada maxaa u dhigataan inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin socaykaa maaha hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin meel madaxaad noqotid ha lagu maamuso aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi ka warran qofka bini aadam sheega iyo qofka rabbi sheego keebaa sheegmadiisu macno leedahay inaan naguna hebel waa madaxweynihii waddanka waa wasiirkii sacaadatul-wasiir nidhaahno iyo in rabbi ku sheego keebaa habboon meesha lagaa sheegaya anaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaan lagaa dhex sheegaya halkan waxaa la leeyahay waxa lagaa sheegaya maxay wadakarahum allahu fi man cindah ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga malaa'ikata almuqarrabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya waxaan leenahay markaa waxaynu u baahnay qur-aanku laba shay midi waa akhriskiisi inaynu hayno midna waa inaynu daraasayno saynu u daraasaynaynaa waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno kitaabka qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira taariikhihii ummadii hore ee tagtay iyo taariikhda dunida soo socotee naar iyo janno iyo xabaale iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga maanta culimada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniska bartay waxay leeyihiin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa 1000 aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya khalqiga cirka dhulka dayaxa samada bini aadamka dhirta xoolaha xayawaanka quraanjada malabka shinnida ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan buu ka warramaya oo weliba waxaa soo makhluuqa maxaa laga sheegaya ilaah calimo khabiira ka warramaya yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya waxa rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq qur-aanka waxaa ku jira
intaasoo mas'alo tib iyo wax loo baahan yahay waxa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay oo dhan oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay oo dhan mid siyaasadeed mid dhaqaaleed mid maamul mid madaniya mid criminala waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay oo dhan baa ilaahay kaga warrama quraankan waxa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan idan ayuha alikhwa quraanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn encyclopedia sida encyclopedia sama taqaaniin mawsuucaadka mawsuucada maxaa lagu qoraa aqoonta bini aadamka wixii uu bini aadamku gaadhay baa inta la isku ururiyo ayaa la yidhaahdaa waa encyclopedia oo mawsuucada may ku qorantay كان وحقائق ذي ربي وكورمي وحول بو كشيء ما فرطنا في الكتاب من شيء تبيانا لكل شيء إلى كتل المامي وحكستو بن آدم وبهي بكو عدي با إلى هيلي وحن كجت جي ما شرته إذا وحى نك القرآن كقيبي وحى لابتي سكتشرة موسوعة الربانية بوحفظ سيء لكن هو موسوعة فريال وباهن waxaad u baahan tahay waa kunuuz inaad furfurto laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto tidhaahdo qur-aankii waan qaybay iminka xagga sayniskaan wadaya waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa in yaroo bini aadamkula midi soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo waqti weyn baad gelisay ma lihin waxa baranin wax baraan leenahay laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira هذا بوحده أو قاعد كم واحد كتيرة يكفيك في الحياة كلها ولذلك موسوعة رجينا وحلا يروح حفاظ معناه يروح ويا موسوعات كي دوني دوجوه نبى لابتين كتيرة وحاو باهنتين أنا فكتان مركه فرفرس بيو باهنتين آيات ولا بام كسيدا الله يدعو وحكى صباحية أنت صو حكومة شرعية waxa ka soo baxaya intaasoo mas'alo kowniyo ay ka waramayso waxa ka soo baxaya intaasoo qadiyado dhaqaalo ay xalilayso waxa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso waxa ka soo baxaya intaasoo qiso oo ka waramayso yaa ka waramaya waxan oo dhan anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi as-samawati wal ard ilaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxa sir ku jira rabbiga og ayaa soo dajiya lagu yiri إمك إنك هدي لا ينايرادو خبير باي ما هدي له هذا كور dadku waxa oranaya khabiir hebel dhakhtar hebel oo khabiir ay yimi waxay yiraahdaan qoladan psychology class baa la keenay dabeetana IQ-good iyo waxbarashadood iyo waxoodii baa la qiyaasay kadib waxa lagu yiri waxa la idin keenaya macallin khabiir ah oo kuwa khatarta laga dambeeya dabeetana macallimiintii caadiga ahayd baa loo keenay aanay garanaynin لكن أردنا واحد رميسان تاعي إنه نكني يهاي محي معلمين توقو خطر سندوني ده لقدام بيو كلاس كبيرة هذه النتائج تسي امتحاني يوحي يودم ويسبدش كلاس كي كلا ويكسر رئيس معلم كان ينوح كبضا مور دقيم بيرة هذا وحي معلمين تكلا دقيسي ما حيس بدلي بيرة هذا وحيس بدلي بيرة مسك حدا ضدك مسك حدا بني آدم كبيرة وصار له فرش كرايو وصار وحلو قد عدعيو ولذلك ما وحلت الماما قفك وحوات قبان كرتا هدو يصير هذا بيدها واحد شيء مثلا بريقي هراء دريم مايل وحلا هذا شيء شيء مايل كان أفر منت كبدا بني آدم كو أفر منت كير هالمايل كو موردي كرال الربايست وحتى الاسكودي ساينتيفيكالي لبروف كرا يساسا الاسكادا داي نن اختراع انجليزي وبايدي وروح عن الصورة قلمها روجر بانر لورنشرا يدي ماي اخترنا وها ورديها نوها ولا تشبين كرايه وين انت شابيه مدو ودي وصود كرديه وسو كرديه فرمنت لبيه 10 سكند فرمنت 5 سكند وسو ودي وتشبيه دبتنا waxa la عجب نبا صباحي دنيا معجزه in yar kadib baa mid Australia jabiyay sanadkii 300 nin oo dunida kamid ah waradiyahankooda jabiyay 300 nin waxay leeyihiin marka hore dadka la cagsi galiyo la yiri
lama dhaafi karo 4 minute ninaba ma dhaafi karo waa limitka bini aadamka laakiin waxay leeyihiin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo waa waxa ay rumaysato ilaahay kitaabkiisii baa sidaan macnaheedu waxa weeyaan waxa sidaan mucjisadii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii nabi maxamed loo soo dhiibay ninka labadaa isku haya nabi maxamed ba inuu nabi ahaa wixii proof gareynayay wixii caddaynayay iyo risaaladii loo soo dhiibay nabi maxamed si kale haddaanu idhaahdo ninka laabtiisa ugu jiro ilaahay hadalkiisii hadal bini aadam oo yar markaynu baranno hebel waa khabiir waa dhakhtar waayo dee waxoogaa bugaagoo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa markaa waa dhakhtar khatar ah intaasoo xanuun buu daweyn karaya ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo ilaahay kitaabkiisa qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa every problem wax kasta oo mashkilada bini aadamku ka cawdo wuxuu doonaba ha noqdo waxaa laga helayaa kitaabkan qur-aanka ah walidaalika ayuha alikhwa markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan qur-aankii waan qaybayoo bes dabeetana nin waalanunbaa saa yeela nin waalanunbaa idhaa qur-aankii waanigii dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahay intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay taalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya duhurka iyo galabtii waxaa dawro soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale dabaqyadii fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro eh بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaynu joognaa xiisadii u dambeysay aynu ugu talagalnay inaynu ku qaadanno dowradeennan aynu u bixinay الدورة التأهيلية التربوية لحافظة القرآن الكريم ardaydu aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u dhageysanayaan ee culimmada u dhuuxayaan cilmiga ay bixinayaan culimmaduna aad bay u mahadsan yihiin wakhtigooda qaaliga ah inoo huray ee jaaniskooda fiican ina siiyey sidaas daraaddeed sheekh haddaynu warbixin yar siino ardayda halkan fadhida waa ardaydii qur-aanka dhammaysay way kala duwan yihiin muddooyinka ay dhameeyeen goobaha ay ka yimaadeenna way kala duwan yihiin waxay ka kooban yihiin 10 sekondari sekondariyadii ugu sarreeyey dalka ardayda qaar baa ka yimid sida ilays sida irshaad nuuraddiin furqaan imaaraadka baxrayn iyo sekondariyada kale macruufka waxaa kale oo iyaguna ardaydu ay ka kala yimaadeen madaaristii qur-aanka oo ilaa 40 madarasadood ardayda qur-aanka ka dhammaysay ee markaa joogtay ay joogaan markaa sheekhu kolley risaalo weyn buu inoo xambaarsan yahay fariin weynna wayna siinaya insha allahu tacaala inagana waxay naga doonayeen in ka faa'iidaysano si toos ah waxaynu u gudbinaynaa fariinta sheekha waxaana leenahay ku soo dhawow sheekh jazaakum allahu khayr بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته
maraadu raggan iyo raggii qur-aanka qaybay waxaan isku dayayaa uun qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. waxaynu wada ogsoonnay nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyay qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin waxna qori jirin. yani nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. noloshii ku soo koray saas bay ahayd. carab iyo dadkii dhulkaasi deganaana inta badan waxmay qori jirin. dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay ilaahay ka caabudi lahaayeen. waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo islaamku uu soo dhoweynayo. qur-aankii koowaad ee nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaa wuxuu se ka hadlayay iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. qur-aankii koowaad ee nebiga ku soo degay wuxuu ka warramayay wax akhris iyo qoraal iyo qalim. iyadoo haddii la eego dhaqanka carbeed qof caadiya hadduu ahaan lahaa cidduu ka yimi qur-aanka kani waxaa laga yaabi lahaa inuu warxumaha iska daayo, wanaagga ha la sameeyo, ilaahay laga cabso, meelaha in laga bilaabi lahaa. laakiin ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa inuu ka bilaabo iqra bismi rabbika aladii khalaq. wax akhri. idan ayuha alikhwa, wax akhrintu oo ereygan dee qur-aan bay ka timi, qur-aan min qara'a bay ka timi. cinwaan waa diinta islaamiga ah. waxay ku salaysan tahay waxbarasho, aqoon barasho. aqoon la bartana waxaa ugu sarraysaba dee rabbiga aqoonta iska loo la barto. ilaaha dadka iyo khalqiga iyo bini aadamku inta badan markuu makhluuqaadka wax ka ogaadaa buu is ammaanaa. la yidhaahdaa ninkaasi waa injineer, kani waa khabiir, kani waa caynkan. waxaad wax ka ogaatay waa in yaroo makhluuqa ka mid ah. makhluuqaadkuna waa kitaab illaahi almanduur. culimmadu waxay yidhahdaan laba kitaab baa jira, mid qoran oo hadal ah oo ilaahay soo dejiyey, iyo mid camal oo farsamo oo ilaahay sameeyo farsamadiisiiya. ka farsamada ilaahay waxa weeyaan dunidan aynu arkayno oo dhammi. waxaad qaanuun lagu dhigo dhan, qaanuun baa physics iyo mid baa chemistry iyo mid baa biology iyo mid baa kana. qaanuunka la sheegaya waxa weeyaan sidii alla wax u abuurin baynu isku dayna inaynu wax ka baranno. sidii wax alla u abuuray qofkan bini aadamka sidii ilaahay u abuuray ayaynu isku daynaa inaynu wax ka ogaano. idan waxaynu ogaanay wax yar oo xikmadda iyo cilmiga ilaahay uu kownkan ku dhigaya. qofkii intaa yar ka ogaada la odhanaya waa tabiib ama waa injineer, waa muhandis, waa khabiir, waa caalim, waa kan. kitaabka labaadna waa mid ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno. anzalahu bicilmi. walidaalika ayuha alaxiba, waxaad tihiin dad haya ilaahay kitaabkiisii. kitaabkaasi saddex waxba wuu inooga baahanya inaynu kula dhaqanno. wuxuu inooga baahanya inaynu kula dhaqanno talaawatan, qiraa'a,
أخرين وإلهي سبحانه وتعالى قرآنك كله أتل ما أوحي إليك من الكتاب واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك وأنا أتلو القرآن. نبي عليه الصلاة والسلام حيل فري وأمرت أن أكون من المسلمين وأنا أتلو القرآن. أخريا لي القرآن كان إنه أخرنا ولا ينفري كو إلهي أمانين وحقت الماما الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق التلاوة كأنه كتاب كسين تلا لما معناه في عربي كل هذا من ديوان تلا يتلو أخري من التلا يتبع راعويا والقمر إذا تلاها وإذا غنرانا. إلهي سبحانه وتعالى وحو أمانا يكوي كتابك أخريي الراعي لبدا معنى باللفظ يريو كوب سنية ورتل القرآن ترتيلا سادر هدي أيبا يودم العامد يا قرآنك أرنكو دي ورد ماذا قرآنك واحد وقيبي سي وحي هيدين فرفرته ينو كوف وضاد صادو فرفر الله وإلا هديك لقيبستي سمحي سي وكرنيسي haddii uu noqonayo sidii gabay la qaybay oo kale kuwan gabyaaba inta soo gabay inta soo heesayaan haddii uu hadal la qaybayo intuu noqdo bis halka aad ku ridayso mu ahayn danta laga lahaa waalidka dantu quraanka ku qaybsinay taamahay quraanka la qaybay danta laga lahaa waxay ahayd inaad fahamto inuu fududaado oo markaad mawduuc u baahato inaad garan karto aayaadka ku soo arooro dhan inaad soo ururiso وأد سبربر دقي كرتو وأد آيات كاستسياق دي قرا كرتو محاك هرية محاك دنبي ساسي معنا كو سمايني سايات دي وقرآن كورنا انت تسكر انت مركاد فرفوري كرتو فهمي كرتو والله باهنا إذن قفك قرآن كقيبا شرن شردي هدو عكت سارة ما هو دمي هدو عكت سارة هلكي الله باهنا وهي هلك الله باهنا وحيدين لفهمه هلك الله باهنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا صحابتي قرآن وحو كسو دغاي نبيغا 23 سنادود ولو يريري maxaa loogu yaryareeyay inay fahmaan daraaddeed ayaa loogu yaryareeyay dabeetana kolba in yar baa soo degaysay intaasaa lala falgelayay marka la garto dhacdooyin kala dhacaan baa in kala soo degaysay marka quraanka oo dhami nolosha fasiraysay inagu isagoo duuduuban baynu haysanaa dhammaystiran lo intaynu ka siinaa baynu sanad ku qaybaynaa ama ka yar ama in yar marka lagu daro 2 sano ninka gaabiyana quraankii oo dhan waan qaybinaa oo Umar iyo Abu Bakar iyo raggii rag ahaa waxay 23 sanadood baranayeen مصنف بينه وهو جبجبين ما يوحى ويان وحي أي كربين وحنا هي بينه نقول رادين إنه وحي رادين الفاض ده إنه إلى لأنه قرآن كمركت برنيسي وحلا يسكت ده مخارج تين لغوصها أو صفات كلغوصها أو سيد الله قلنا وقال لغوصها أو لغو إلى ليه وحكسي مهم سن إن لغو إلى اليوم معناه وشيء يا آيات الشيء شيء كلمة دني وحي شيء يا آيات دني وحي كسود إن تكاسي فهمتها بقى وحي كم مهم سنتاي إن تدوق هذا فهمته ما هينا لا يدوق لي تمايا دوق سيدي والنبي جو سود دقيق إن لقب تقرأ هو مهم لكن وحي نوبة هناي إن ندب النقطة مركب إحنا دليل هذا بلودين قرانكي mar haddaa qaybteen haddaa bilowdeen haddaan kooyaa weeyaan haddaad bilowday diinta barashadeedii haddaad bilowday sharciga ogaantiisii haddaad bilowday mucjisadii nebi maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaad garato ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون كتاب أنزلناه إليك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها قرآنك أفرتا آيادات أيا لفظ التدبر كصاروري إن وحلا فرصده أفرتا ما إلهي قرآنك وحكولي ميدا أفير سرني ميدا كنت تدبرين أفرتنا آيادات لبنا ومكي لبنا ومدني لبا انتي مكلا شوغي صاد يا مؤمنون لبدا آيادات كجرة كتاب أنزلناه إليك ليدبروا آياتي وليتذكر أولو الألباب يا فلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين مكي كسودقي لبنا ومدني سورة محمد يا نساء مياه لبدا كجرة أنا ومدني يعني وحلت الماما يا قرآنكو هدي مكلا شوغينا إنو باهيين لو فيرصده هدي مدينة لشوغينا إن لو فيرصده إلهي وحكو عيبي قالوا منافقين مشركين اسكو ضدر قرآن كان يوفر سنين بالليل تدبركو كلمته أفريا فرتن شربي كلمة دبر قرآن كصارت جدري وحي كصاروري أصل الكلمة معاني ذا دوحة كم ذا الظهر نبرك واستبق الباب وقدت قميصه من دبر ومن يولهم يومئذ دبره ولا مدبرا ولم يعقب إذن دبرك الله يدعى حقا نبي حقا هو قبل هوري حقا دبنا ودبر مركز دبدا كسي عام بحدين دبر لسيد هذا لكن تدبركم حويه مركز تدبركم حويه هي بيد هذا العلماء adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisa qoray inaad araga sii jeedkiisana inaad aragto haddaad waxa dhan walba ka aragta macnaheedu waa maxay ihaatad ku samaysay waxaad isku dayday inaad waxa si fiican u fahamto dhan walba waad iska taagtay waxa ilaahayna leeyahay marka la inama oran quraanka miyaanay akhrinin miyaanay eegin miyaanay wax ka fahmin miyaan macna badhu dhaadhicin waxa la leeyahay afalam yatadabbaru warmiyaanay quraanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay tafakkurkooda iyo say u fakarayaan dhan walba quraanka miyaanay ka eegin ninka quraanka dhan walba ka eega ma gaaloobi kara weeyaan waayo gaala ilaahay muxuu ku ceebay afala yatadabbaruna alqur'ana munafiqiinti am ala qulubin aghfalaha afala yatadabbarun أيعرضون ولا يتدبرون القرآن ميكتشي سنة القرآن كأفير سن مايان أم على قلوب أغفالها بل على قلوب أغفالها قلبك قوة حدم بإلهي سبحانه وتعالى كوي هرنا وحلقة الماما وإلهي سبحانه وتعالى وليه مركي الله الشيء أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا قال دبا إلهي مياني قرآنك أفير سرودن والبكئيك ووايو ولو كان من عند غير الله قرآن كان يهدوك إيمان لها عدان الله أحين محادع لها لوجدوا فيه اختلافا كثيرا اسبران برين اسبرين قد دلولوين بدن بالهيل لها قاري ميلا روحو كنت الماما يا وفلسفيكيشن تست waxay yiraahdaan yani qolyahan cilmi baarka sameeya marka jaamacadaha iyo meelaha kale la joogo meelaha wax lagu baaro nimba baxthi sameeyo waxbuu soo ogaadaa waxa uu soo ogaaday nadariyad buu keenaa uu leeyahay waxa caynka weeyaan intaan mujtamaca cilmiga aqbalin nadariyaddan waa loo soo bandhigaa مجتمع علمي مركا بحث قال الله صوب بندقو وحلا يسكت ضيا إن لا الضره ولا بريو نكاسي وحو شيء جاي دم والبين لقى قالوا الله موتشيو إن الدمي كرتو هدي الدمي ويدو مركا لوايه وح رأيه الدلولية ما إكسبيرمنتا مع علمي بارسو أركت ده الدلولية هدي لوايه وحلا إذا ده واركت علمي مصاف كعلمي جابي قاعد مركا وحلقو قراء الكتب العلمية قاعدة منظمة لقاطه دبتنا واحد فلسفيكيشن تست بالله هذا وحلا مريو نفس الشيء بإلهينا ليه مريا قرآن قبل وحيلهينا ليه سبحانه وتعالى
أفلم يتدبروا القرآن قرآن كان ميانا يوفر سنين ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا با إلهي إلهي عدانا هين هدو كيما هدو وده كتاب موسوعة وآخرية دون كورمية وجنية النار كورمية ودغالية سياسة كورمية وتاريخ هورية تاريخ دم كورمية والشرع كورمية قانون مدني قانون جنائي كورمية وكون كي إشارات كيس كورمية ووحول بشيغية وموسوعة haddana wax isbaraanbarinaya wax la daloolin karaa ku jirin waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay waxay sheegaysaa min cindi rabbil alamin inuu kayim waxay sheegaysaa inuu nabi maxamed nabi yahay alayhi salatu wasalaam ilaahay markaa wuxuu leeyahay quraankan dhan walba ka eego gaalka lagu ceebeeyay inuu dhan walba ka eegi waayo munaafiqa lagu ceebeeyay inuu dhan walba ka eegi waayo innagana waxa la inagu yiri kitaabun anzalnahu ilayka maxaa ku xiga اوكي كتاب كان لينو سو دجيه انغنا waxa la yiri waa mubaarak waa barakaysan wax walo khayr ba ku jira maxaa loo soo dajiyay liyadabbaru ayati ba ilaahay waliyatadhakkara ulul albab danta laga leeyahay lama odanan liyaqra'u ayatihi ee waxa la yiri maxay liyadabbaru ayatihi markaad quraanka qaybtay jaranjaradii baad isa soo taagtay quraanka looga baahnaa halkaas jaranjaradii koowaad baad timi waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto waxaad u baahan tahay inaad barato barashadiisa ayaa nolosha kuugu soo filan walidaalka baa culamo waaweyni ayaa waxa la sheegaa aakhirul umrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyay haddaan quraanka ku bixin lahaa hadda waan nimanayno aayimo u haysano waa ibnu taymiya waxa la yiraahdaa markuu gaboobay waxyaabo ku calaalay waxa kamid ahaa haddaan waqtigan wax kale ku bixiyay quraanka ku bixin lahaa wax badan oo kale uu baaray oo cilmiya wuxuu leeyahay haddaan quraanka ku bixin lahaa ba ka sii faa'iido badnaan lahayd haddaan isaga baaristiisa tiro badan lahaa waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeenu ka qafilanay munaafiqiinta lagu sheegay ama ka mushrikiinta lagu sheegay la yiri quraanka ba u fiirsan maayaan afalam yadabbaru alqawl kuwa lagu sheegay inayna ka mid noqonin inaynu ku biiro kuwa quraanka u fiirsada oo kuwa quraanka u fiirsada waxay kala tagaan macna dhamaanteedba kuwa u fiirsan waaya قالوا فرسا إلهي سوء عيبية إلهي وحولي ومن أظلم يا كظلم بدن بالليل ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها ولا بقى يضادك لكتسن إلهي وحولي يا كظلم بدن مد قرآن الله شيء وكتشستي وبل مد هايو يسوي كجستي دغيسو كان وابا لو شيغايا مد سغو لابتا كسيتو كجستي قران نين لابتا كسيتا او غرانيو حفظسن وان اسكو بداين انو فهمبا ان اسكو بداين با انو فهمه الهي وحلا يا كاكا ظلم بدن ويا نين قران سيتا ولا وحبا غران ما يوحو لميدي nin biyo iyo raashin sitoo yiraahda gaajo iyo raad baan u leetayaa waxaan cunaysiya hada wallahi waa nin yar waala soo ma tiraadeen dadu timaado nin gaarigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba iyo biyo iyo sharaab nooc walba ku rarayn oo dadka dawarsanaya hadda aragto maxad sameyn lahayd wala waxaan cunayay dhiibay ama waxaan cabayay siiyay hawlan lahayd kan waa mactuu shooya dhandhan سما حباك يا رمقان نين قرآن هيولا يا وحي برو ميل كلا وردية وحبرشك على رادينية وشوية معتوه ويوحي بنا آدم ببران لها عركة كسود جاي رب السماوات وسود شيء إنكو اكتسط الله وحك للرادعية فاربرو إسرائيل مركي المن والسلوى للسيم حيد هذا بصل يبان دور هنا بينا تريو يا عدس يو حلو شيء وانا ما كي وحلسي
waxaa la mid ah ninka qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer nebi aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwa ilaahay ku tilmaamay kuwa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan qur-aanka nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda mashquulka ku ah sababta loo ammaanay waa kaa marka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama man tacallama alqur'aana maaha bialfaadihi wa xuruufihi faqat ninka xarfihiisa bartay oo qura maaha waa man tacallama alqur'aan baa la yidhi qur'aanka ninka bartay lafdan wa macnan bartay risaaladaasi ogaaday oo dadkana gaadhsiiyey kaas khayrukum baa nebi maxamed ku sheegaya waa ninka idinku khayr badan ilahay wuxuu ina leeyahy walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun daraasa wa cilmi baynu u baahanay inaynu baranno waxaa laga yaabaa dadka badh in lagu yidhi dee wuu adagyahay qur-aanku af carabiga ka sii adago qur-aankaa sii adago haye af ingiriisiga fudud baa umalaynaysaa qur-aanku ma adka af carabiguna ma adka ilaahay wuxuu leeyahy fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiin ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaab muyasar bitaysiir ilaahi subxaana wa tacaala waa kitaab fudud baa rabbi yidhi intaasoo fanniyo meel qura ku wada qoran oo haddana fudud weeyaan baa ilaahay yidhi ilaa ninka qur-aanka baranaya waa nin qaanuun baranaya oo siyaasad baranaya oo iqtisaad baranaya oo caqiido baranaya oo sharci baranaya oo akhlaaq baranaya oo taariikh baranaya oo aakhiro iyo qiyaamo baranaya oo dikri baranaya oo ilaahay sidaa loo baryo baranaya oo sidaa loo cibaadaysta baranaya oo gaalnimo waxay tahay baranaya waxaasoo cilmiya ninka wada baranaya ee is yidhahda waxaasoo dhan baro hadduu is yidhahda xaggan bini aadamka ka baado doontiihi baa ku dhacaya intaaba ma wada ogaan kartid in yaroo intaa ka mid ay kuu walwalaaqi doonaan laakiin haddaad rabto intaba inaad wada ogaato qur-aanku maro intaba haddaad rabto inaad wada ogaato kitaabkan bay intaba ku wada qorantay bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa ilaah yidhi waa aayaad cadcad buu qur-aankani ku yahay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun waxaanu la nimi baa ilaahay leeyay bini aadamka kitaab fasalnaahu calaa cilmin aanu kala bixbixinnay oo aqoon lagu kala bixbixiyey baa ilaahay leeyay kitaab aqoon iyo cilmi lagu kala bixbixiyey baan u keennay baa rabbi leeyay subxaana wa tacaala qur-aanka waxaa rabbi ku tilmaamaya inuu yahay nuurka wax lagu ifsado laydhkan maxaa lagu falaya in wax lagu ifsado soo maaha shayga aad rabto inaad aragto inaad si waadixa u aragtid ayaa toojkan iyo nalkan laynoogu ifiyey kamaradaasi inay si waadixa wax u sawiri karto haddii nalka la damiyo kamaradaasi sawir aan wada muuqanaynin bay soo saaraysaa ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa ilaah yidhi nuuran مبينا نور عبا لله سبحانه وتعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام فآمنوا بالله ورسوله حكوا حقا والنور الذي أنزلنا إلهي الرمي يا رسول كي سبا يا النور كي أن سودة شيبا إلهي لي اللايت إف كي أن دي سودة شيء muxuu ifinayaa alxayaa kullaha nolosha dhammaanteed buu ifinayaa haddaad aakhiro doonayso isagaa lagu ifiyaa haddaad adduunka doonayso isagaa lagu ifiyaa haddaad sharci iyo qaanuun doonayso isagaa lagu ifiyaa haddaad siyaasad iyo dhaqaale doonayso isagaa lagu ifiyaa waxaad u baahan tahay noloshoo dhan isagaa ifinaya waa nuurun yustadaa'u bihi waa nuur magdiyada lagaga baxo faaladiina aamanuu bihi وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه با إلهي نبي محمد كوي الرمية وهيلية تاغيري إيه محي راعي با ليلي واتبعوا النور
الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ولذلك أيها الإخوة، الحسن بن العلي بوحليه إن من كان قبلكم رأوا القرآن رسائل. وحين أردنا أيها الحبة قرآنك عبادة الله أخرية أو الله برتاه، وإنك سكوا فقصا قفكي حرف أخرية محوليه هي طبعا حسنه. إنا أعطينا ضاد أخرى وحي علماء كشيء قال لبي أفرتن حرف مالها إنتي أفر يلا باطن أفر بقول يلا باطن أشربات لات علماء حروف القرآن كتيرية قاركود وحي كتل المامان سدح بقول وكون إنه كبدني سدح بقول وكون هذا أخرى دوامسه مركز مرة ما يسوى 6 مليون أشرة طبعا مركز لو قلفته. إذن قرآنك وأخرس كيس ووحلو عباديسته ووينوغا باهي وأنا حفظدين وأنا إلى الإنسان وأنا أخريسا وأنا كوردينيسا لبا شيء وكلو مهمة أيام مركزية نشرة. كو قرآنك والرسالة نبي محمد لو سوديبي وأنا معجزة نبي محمد. ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaar ah bay ahaan jirtay, risaaladuna shay gaar ah bay ahayd. مثلا النبي موسى محل سوسي حوته كتاب كيه توراة بوته معجزتي سنة محياه أشي قعنتي ضفادعدي قملكي وآياتك 9 هاي قرآنك كقرة أيه. إذن معجزتنا قاربة هيد كتابنا قاربوها أنبياء دي قرآنك كشيكين يامك ورمي يود مساسي هاي. أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام معجزتي سير رسالة دي سوا متقرة كتاب كان قرآن كابا معجزتي مركين معجزة لنا محين وجدنا وبينة ووحي عدينا الرسول يهي. إذن دينتي نبي محمد لو سوري بوردن كتاب كقرآن با وأصله نبي محمد إنه النبي يهي حقات كأوغانيسة قرآن كان نبي محمد إنه النبي يهي قرآن كان باشيغية. السلام مركاه إلهي وحي نقل هدلي نولشينا ودن إنه إصلاحيه وحي وكو قرانا وقرآن كان مركا قرآن كل وضع الشيء بودي برقرة مرنا وحي النبي محمد عليه الصلاة والسلام النبي نبدي ساعدين مرنا وحي لين فريين نكون قرنه شيء hadduu labadaa shay wadayay muxuu inooga baahayay markaa ma inaynu akhrino qura ku wardino maya wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah qur-aankaasi inaynu si xoogan u dhuuxno oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka si u kala akhris badan yihiin صلاة يدين تكين يا ليلى كما أقرأكم لكتاب الله بالليل كيدن قراءة فعلا عد قرآن ماها واجي هرنك قراءة ونكسل وحاها الأقرأ لكتاب الله أي الأفهم لمقاصده وحانك وأقوم بضله وهي قرآن كما أصلوها حتى هدار دمتان وحمل اليدين كالوايو nabigu qoladii wuxuu markii la aasay muxuu yiri labadii nin ee xabaasha lagu ridayba keeba la horumarinay xabaasha aqraahum likitaabillahi ibn nabi xabaasha waxa ku horridaan ilaahi kitaabkiisa ki akhri badan hadaa dhimatana saasa loo kala maamuus badan iyo saa quraanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay aakhirana waxa loo kala manzilo sareynaya iqra ورتل كما كنت ترتل اقرأ وارتقي بالله آخر يكر جنة آياتك هكذا ما تهلك شوكتها بتشوك سنسان
idan booska sare aakhira jannada iyo magaciyo maamuuska lagu kala leeyahy xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu qur-aanku isagoo shafeeca imanayo idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysan tahay qur-aanka iyo intuu u jiro qur-aanka iyo siduu u fahmo siduu u akhriyo siduu u weeleeyo siduu u garto waxaynu kaloo tilmaamaynaa qur-aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa carab quri kuma toose xataa luqada carbeed masaadir اللغة العربية في القرآن هذا براتو كمية دي يقول بالله نيد باتايساي قرآن لغة عربية حتى صلوب كاغ لغوي غابة حتى قرن قرية وهدات فهمته كتاب كان قرآن هي رياضة قرآن مركا إنه كاسو ضافنه وحلين قصدي قوينا قرآن كدم بيا أخرس كيسو وإن لفهمه لو نغمه ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم دعاء نبي إبراهيم إله واحد كسر حسارته مد قرآن كقوا آخرية وعلمي سنبرة وتزكية تربية أرجع يزكيهم بعد دعاء النبي إبراهيم ودم بيها لكن سدح آيات كلا قرآن مسألة كورما يحقه رئيس أمرته هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم حكوا حاجة ما حكوا حاجة مرة ويزكيهم إبراهيم يزكيهم تودم بيسي مركو دعيني لكن إلهي مركو شيء يصدح ذا شارع قرآن كايما لها كصار طيبة يزكيهم تسوه الرئيسي dadku intaanu quraanka cilmigiisa u sii dhaadhicin inuu raboobo adigoo rabbaysan oo rabbiga raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo quraanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa quraan akhris quraan maaha markaa u fiirsataan xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده النبي عليه الصلاة والسلام دول سقمية ما دان قري إلهي قري سكمده يقول الله بشيء سمينيه شيء كوادو محي يقول آخرين إلهي كتاب يسمى حكو حقه ويتدارسونه قراءة قرآن لما ربه وحلا ربا دراسة للكتاب برنا يبا إلهي سبحانه وتعالى هذا يتاصل دعضه إلهي السكين وكسود شيء سكينة وحسلوني بني آدم كان الله شوحه وقول بتبضن له حكم ده أما الدنيا ده إنه ما أنت تشوقنا استرس أنا نكستي أي كور ورتا صما الدنيا ده ما أنت تكون والله القلق والاكتئاب والاضطراب حسلوني الآن يورور والبهار يبقى والدنيا إنه ما أنت تشوقنا كصور ورطي بخاطرته والبهار كي وحاك شقيسا وضنا دقار كود بي وحي كبدين إن خاطرته كلودن مركل اسكودرو عافيمات كينتي سكلودن سايكولوجي سايكاتري بس كي بدن بي دهدان وضنا دقار كود معناه هذا محي بني آدم كورور با ودا هيا mid hunguri warwar galiyo maxaad cuntaa ka warwaraya mid nabadi warwar galiso baqa ka warwaraya mid noloshaba warwar ka qaba mid guur warwar ka qaba mid shaqo warwar ka waa warwaraya ilaahay wuxuu leeyahay haddaad quraanka inta aad akhrido baratidna cilmiga iyo waxa ku jira daraasaysid xasiloona kugu soo degaysa warwarku wuu ka tagaya ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub warwarku wuu ka haraya هداد ورور اسكو أركته قرآن في ذكر اللازم وغشيتهم الرحمة بإلهي إلهي نحرستي سد بوليس وحفتهم الملائكة ملائكة اسكو